محمود عبد الله حربي او كترسن سراكيش حزب المعارض كوداني او ما انت سيجار ولها اللي تي في عالمي الصومال نيوز هيا وحو ايضي ما عدك اسو جيد وزير كدقن كيد الحيس كالصومالي لان خدر حاج يوسف او شاقي ان او تغي قبل كهود مغالدي سبل اللي قبل لي سلامر كاسين ادادك يحولو هاي كب حين يا بارو كسارين وصور ريي سلامر كاسين او شاقي ان او معاوما او وضو او قيبي وحوغا هو ديدا سلامر كاسين او كمردوين كدوبتي او كدقي كو تاغرسن حزب كلمية محمود عبد الله حربي ايا سيدو كلا waxa uu sheegay in uu dadkaasi ugu khudbadeeyay habeenkaasi in uu isagu sameeyay xanaanada aruurta ee magaalada ka dhisan iyo sidoo kale riiga eelbiyoodka ee magaaladaasi ay ka cabto oo uu sheegay in ay arintaasina been tahay maxamuud abdullahi xarbi oo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani oo eedeymahaasi uu soo jeedinaya isla markaasina ugu baaqaya inuu dadkaasi been abuurka ka daayo ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa argeysa leeyahay waftu uu hoggaaminayo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska oo xisb oo kulmiye ka tirsan ayaa waxa uu halka ku qaabilay hablo badan iyo haween badan oo gobolka howd ka tirsan oo xisb oo kulmiye taageersan nasiib darro arrinkaa waxaan caddaynayaa inaan wax allaale iyo wax ka jira aanay jirin goobjoogna aan ahaa qisaduna waxay u dhacday waxaa la yidhi horta khadar waxaan kula talinayaa gabay baa ahaa cuquuba halkii lagu galay cawi ku hurudaa dhashay ka laysaa ninkii caana baas dhama xilka hay-ado sagaalkii bilaad isbitaal baan idiin dhisay mch baan idiin dhisay riig baan idiin dhisay kanaan idiin dhisay khadarow mchka waxaan dhisay 1983 anoo maayarkaa magaalada waxaana iga caawisay hay-adii scf khadarow isbitaalkana waxaan anoo maayaro la dhisay 1997 isbitaalka tibeydana markuu cabdahayba wasiirka ahaabaa la dhisay 2007 waxaan uga socdaa khadarow 9 bilood ninkaaga joogay iyo iskuullada iyo isbitaalada beryaha la dhisay farqiga u dhexeeya beenta aad sheegaysa waa la arkaya dhinaca kale waxaa isaguna hadalkaasi iska difaacay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska somaliland khadar xaaji yuusuf oo isaguna sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin balse uu tegay magaalada beley gubadle uu la kulmay dadweyne iyagu taageersan xisbiga kulmiya ise waxa uu wasiirku sheegay inay been tahay arrintaa in uu mucaawamo u qaaday dadka ay abaaruhu ka baxeen uu soo ururiyey dhinaca kale khadar xaaji yuusuf wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska somaliland ayaa waxa uu siyaasigaasi ugu baaqay in uu isagu beley gubadle tago isla markaasina uu xisbigiisa u kaambeyn gareeyo balse uu iska daayo been abuurka uu isagu dadka ka been abuurayo khadar xaaji yuusuf wasiirka dhaqanka oo isaguna eedahaasi uu soo jeediyey maxamuud cabdilaahi xarbi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa waa boqor kolley waxa hadal yar iga sheegay nin kolba halku joogo meel kale ayadeeduna caadaystay dhibaatada ugu weyn ee maxay ahayday uu mar walba uu sheeganay aan ahayn tan guud ay tahay tan gaarun mar walba waxa weeyaan maxamuud cabdillaahi xarbi ayaa sheegay inaan anugu ruu dheeriyo alaab aan u geeyay dad ay barakaa yaala horta waxaad ogaataa walaa dadkaas kaa khaldamay anu dadka taatee meel lagu qaybinayo meel maxay ahayday wax lagu geeyay tee maan ogeyn kola hay-adaha caawiya in waxaan uu sheegay ule waxbaa la dad baa soo baxay dad baa saasay dadku reebeli gubadle waa kulmiye xarbi hadduu wax islahayo dee ha yimaado dadkaa shirin anugu haddaan dadkii shirinay oo aanu maxaa dadkii in aanu la hadalnay oo dadkaygima soo dhaweeyeen oo calamaan qoyo nool uleen oo ay noo caddeeyeen inay kulmiye yihiin dee ilaahayna uu arkayay tifiyadii naga duubaynaa maanta in adigu aan dadka dee wax u qaban in marka aad doodaysina ku dooda xanuun baa laga daweyn waayey lacag baa laysiin waayey saxaafadan ay ku jirta maanta sababaha isku casishayna ka mid tahay in wax lagula qaban waayo si shaqsi ee aanay ku jirin in ummaddii deegaanada kasoo jeeday aanay wax u jirin anigu anigoon wasiir ahayn ayaan deegaankan wax u qabtay waxbarashadan ka qayb galay
إن هول أرمه بالشدة أنك قبل رسالة محكمة ضاو كلاي تانا قلبي يو ما تفكر تانا شخصيا قلبي يو. أبو الرحمن عبدي مقبهية عالم جو سمان نيوز هرقي.